Soomaaliland ayaa ku biirtay quwadaha caalamka kadib markii ay isweydaarsadeen qoraallo toos ah waddanka Shiinaha. Iyadoo waddanka Taiwan ee ay saaxiibka dhow yihiin garab siinaysay ayaa waxa ay damaq gelisay waddanka ku muransan madaxbanaanidiisa. Haddaba maxay ka dhigan tahay qoraallada dhinaca warbaahinta ay Soomaaliland soo dhigtay inuu Jaynuhu ka soo jawaabo? Falcelinta mid ka mid ah quwadaha caalamka ayaa Soomaaliland micno weyn u xambaarsan. Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa Soomaaliland saameynta ay ku leedahay adduunyada oo si weyn u muuqatay. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliland qoraal ay ku baahisay baraha bulshada ayaa waxa ay sheegtay in uu waddanka Shiinuhu ku xadgudbayo qawaaniinta caalamiga ah ee xuduudaha iyo kala xadaynta ah adduunka u yaalla, kuwaasi oo uu si weyn ugu talax tegay waddanka Taiwan oo ay saaxiib dhow Soomaaliland yihiin. Waxana ay sheegtay oo intaa ku sii dartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliland inay garab taagan yihiin waddanka Taiwan. Hase yeeshee, hadalkaasi oo si weyn u damqay Shiinaha ayaa danjirihiisa u fadhiya magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya uu ka soo jawaabay. ugu horreynna waxa uu Soomaaliland uga mahadceliyey taageerada iyo garab istaagga ay u muujisay waddanka Taiwan, hase yeeshee waxa uu intaasi raacsheeyey. Xuduudaha iyo suhdimaha caalamku inaanay ahayn kuwo gacan ku samays ah, hase yeeshee ay yihiin kuwo ixtiraam iyo xuquuqdooda gaarka ah mudan. Dulumaasiyiinta ayaa waxa ay ku macneeyeen hadalkiisaasi inuu uga jeedo waddanka Taiwan inaanu ahayn dal madax bannaan. Sida oo kale, Soomaalilandna aanay ahayn dal madax bannaan oo ay ku muransan tahay madaxbanaanidiisa Soomaaliya. Arrintani ayaa waxaa la sheegayaa inay ka dambeysay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee waddanka Soomaaliya oo farta ugu soo fiiqday Soomaaliland danjiraha waddanka Shiinaha. Hase yeeshee, macno weyn iyo miisaan culus ayay u samaynaysaa Soomaaliland inay qoraalkeeda ka jawaabto mid ka mid ah quwadaha caalamka. Tanina waxa ay ka dhigan tahay inay iyada lafteedu ka mid noqotay waddamada adduunka ugu saamaynta badan, maadaama oo uu damqayo. Taageeradeeda iyo garab istaageedu waddanka Shiinaha oo ku jira shanta waddan ee adduunka isu bidaya. Tanina waa guul hor leh oo Mareykanka iyo quwadaha kalena ay indhaha ku hayaan, taasi oo soo dedejin karta aqoonsiga caalamiga ah ee Soomaaliland ay raadinaysay 20 sannadood ee ugu dambeysay. Jawaabaha iyo falqaynta ay isweydaarsadeen waddanka Shiinaha iyo Soomaaliland ayaana noqonaya kuwa taariikhda geli doona. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.